ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee jid hore ayaa waxay ka hadleen dhibaato la xadlay oo ay gaarsiiyeen maleeshiyada laga soo abaabulay dhanka Puntland oo weerar fulinimaha ku soo qaaday aagga hore ee fariisimada ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka tukaraq. Waxaana ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay soo bandhigeen gaadiidka dagaalka oo la qabsaday iyo quryaha boobayaasha oo ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay gacanta ku dhigeen. Mas-uuliyiinta ugu horreeya wasiirka wasaaradda biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland Saliban Yuusuf Cali Koore, agaasimaha guud ee wasaaradda warfinta dhaqanka iyo wacgelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cali Maxamed Cali Xildhibaan Dhakool ayaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland markii ay ka hadlayeen arrintaasi. Sareeyaha guud Cali Barre Xuseen, taliyaha gabriye ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaalkaasi dhacay, isagoo sheegay in khasaare la xalay u geysteen ciidamada aan cagaha adag ku taagneyn ee laga soo abaabulay dhanka Puntland. Guulaha ay gaareen ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta ay bisha tahay 25-da sanad 2018-ka, waxaan doonayaa halkan inaan warbixin kooban ka bixiyo ama idinka siiyo madaxda ila joogta iyo bahda warfaafinta. Shalayo bishu ahayd 24-da bishii sanad 2018-ka milishiya beeleedka Puntland waxay soo qaadeen weerar. Waxaynu ku soo qaadeen jiida hore ee Tukaraq fariisinka ciidamada qaranku ay joogaan, balse waxaan ka raacay jab iyo halaag. Wixii ay iyagu markaa wateenna waa la beeniyey riwaadii ay soo sheegeen. Waxaan idiin sheegayaa anigoo tixgelinayna islaamnimada, derisnimada, walaalnimada, inaanu meydkoodii ilaa xalay ilaa saaka ururinaynay kuna wareejinay odayaasha deegaanka meyd 8 qofa. Waxaanu kaloo u sheegnay dhinaca imika midigta inaga xigtay koonfurta ilaa 10 miyd in lagu arkay oo ciidanku soo arkay dabadeedna odayaashu ay soo qaadaan. Halkan iminka hortayada 7 ayaa jiifa, iyadana waa u sheegnay in la qaado. Sidaasaanu meydkoodii u ururinaynaa iyadoo dee islaamnimadii wax laysu yahayba aanu tixgelinno eregayno. Dagaal hamuun uma qabno, hamuun uma qabno, laakiin ciddii hamuunta u qabtay way arkeen faa'iidadeedii. Sareeyaha guud Cali Barre Xuseen, taliyaha gabari ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen 10 maxbuus islamarkaana ay gubeen gaadiidka dagaalka kuwo kalena gacanta ay ku dhigeen. Dagaalkaas markii uu dhacay si fiican baa loogu jabiyey, waayo ayagu weerar bay hayaan ciidanka qaranka Soomaaliland difaac buuxa. Dagaal marku meel ka dhaco, cidda guulaysatay iyo cidda laga guulaystay waxaa jirta 3 shay oo cid kastaa garan karto, ayaana cidda la weydiin ama aan makhaatiba loo doonin 3 shay oo cid kastaa garan karto, cidda guulaysatay iyo cidda laga guulaystay. Qodobka koowaad, goobta lagu dagaalamo ayaa gacanta ku haya. Goobta lagu dagaalamo shareeto ciidanka qaranka Soomaaliland baa gacanta ku haya, warshee markhaatima doontaa. Waxaa ciidanka qaranka dabeecad u ah inay waxa dhabta ay xaqiiqada ay bini'aadamka tiskanayo ay sheegaan, oo aanu waxna ku darin waxna ka riixin. Halkaa waxaa ku aragtaan baabuurka oo ay ilaahay ciidamada biyaha sulahay oo qorigii wasaare yahay ishikaha lagu soo qabsaday yahay iyo 4 qori oo bikeemada lagu qabtay iyo qoryaha aakeeyada ah oo intaba gacanta lagu hayo. Waxaanu kaloo tusi doonaa calaamadihii baabuurtii aanu gubnay ee aanu ku baabiinay. Waxaan leeyahay ciidanka qaranku waa ciidan 2 dabeecadood leh, waa ciidan marka dagaalka, waa ciidan dab iyo holac, waa ciidan xaalad kastoo leh waayo aragnimo dheeraada iyo khibrad dagaal oo adag. Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfinta dhaqanka iyo wacgelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cali Maxamed Cali ayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aagga hore waxa uu ku dhiirigeliyey difaaca dalkooga hooyo. Marka hore leeyahay Ramadaan Kariim, mar labaadkan aan leeyahay, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan anigoo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka aan ugu hadlay afkeeda ku hadlayo oo aan tusayo dadka reer Soomaaliland ciidamadeennii oo jooga jiidii hore Tukaraqshadeeda halkii markii horeba joogeen
جوجا ودفاع كجتري إلا هدنا كجتره لكن هذا مشاكل أنا يجرين ونمك يا إتبان ويا السعودين ويا ما أهل كاسة أي صوفر فديان هذي ده فدي باي كري كريان وحاجة ضمبيا وحوي إذا ما دي قرنك السومال الآن السوق بتاعي بابور كهذا ركتان يقول يا دكيشة هدوش سارن يقول يا هم بكام يضع يا فرت الله يا كهيا ذا هل كهيا له الله هيو وعيدا كقرق السومال الآن أو عن ليعن أو عن شابين أو حق دجالن كأ أول كودي دت كودي دفاعية أو غاب لس قبل اسماء عيدا قرن له عن أهين متبال الله كاني عن له عن أهين كوا كلا قلونايا عن أهين كوا قويس قويسة أو أه عيدا كقرن كسومال الآن وح كبر غدا سوشيال ميديا يبنت هالعلوسية وأحب كبتشان إلى هاي كرسي واحد كلام مضاين شريته إلى هو كرسي واحد قدرنا كوس عدينا إلى هاي أبل كود بمرية هل كذي هرم بالتشوجا هل كذي هرم بالتشوجيا هدي لكن أي سر سيسع سعته لوجو بتهلكين شيء ده هنكوس وتشوك كوس وتشيد أنا جو وأنا وكيل فرنا هاي وأنا مدحت دينا هاي إني كتشان هدي هرم برك اللودي ده لجو رستاجو دت كهيج ما تضيع سلاس دفاع دبل لو كتشري باهي والله كل قاس أنا جبان له ويش عنده مين كانوا بانك عن خد العلاوي إما شرط كل ما يمين كل وقت لوري مين هذا من الحواه وادو وادو من الحوا وادو ما عن غفك كوس يجري عن غف كريمين دت كهيج سؤال لا نحن نمشي ولا لا يمشيتو إذا كيوان لبض قلا ودت كيوان لبض قلا ودوك يبان لشوفا ورجل الهواء وبتوقفه هذا نوع الحيقة واحد بعطوه يخرج مغلال ما شفته تذكى السود بولي على الحلاله وانا بعض الرجال والرجال بين شغلة إسلام بين الله إيه البين الله كل جور منه ممكن يود الدجنه ورما طلع الدجال في السود يوم سال إيه أيضا داو رقاد كرين إيه أيضا ما تخو رقاد كرين إيه على الحمر يعيب تلقوه نجد هي هارت هالك هالك غاربا ورم وهالك غاربا وهالك صد منا والدربين هذا هالك ورم ما يذكر كحرارة سان ما الأول ما يغير سوق اللسان إذا آخر العذاب يعيب ضد مرسان وحلا يدخل بيال خد دعية دخل بيال خد دعية قبل قبل دي وسيرك بيها تبرد سومان لا مضنة صليبان يوسف علي كورة أي عيدا كقرن كتبرد سومان لا نوحة وكبو قادية قوش وحكول كار أي قارين وحالك كو عبينيا إلا عيدا تبرد سومان لا كسياشة سوما تشيستياشي ينتا إلى جواب عدسيين لمن كي سوغرد رايستي إيه سوويرا راي إيه ها مليش يدا آن لهاين فكر كسياسيها إيه دولاك كوا هاي إيه تقارك تمرد السومالي لان كحكومة دهان أمر كاين لها يستوح ويهي إنا هاي ويرر العدنة عدنة دبن عدنة هنتيجن عدنة كوا هاين ترات أما دب لكن أنا نقولان عيد الدفاع غرفة مريض الصومالية وما دخل الصومالية أنا ما يفسدش طبعاً لا إسرائيلي إذا كغرفة وقون وهي هذا كذب بيا ترى عقب على غير دورة إيه إذا كان النقطة عيد الدفاع كتيرة إيه النقطة أيضا وراء رأي الدفاع بجيل كرا وما راح الله يترجع لي إيه ما راح الجيش يدور يبى جار كرا waxaan ku gaari doonaa hadii la joojin waayo tandaasiga iyo weerarada lagu hayo ciidanka qaranka ee weerarada dad badan baa waxa uu qaateen inaanay weerarteli karin laakiin amar iyo xakame iyo amar cad baan ku haynaa inaanay ciidanku weerarin cidna ee ku jiraan rugooda difaac shakalka ayaan ku dayn doonaa hadii ciidanka lagu wado weerarka oo aan naga deyn dibta lagu wada ciidanka annaga xakamaynay shakaalka iyo xakamaynta ciidanka oo ka goyn doonaa waxaanu siin doonaa awooddooda inay ku dhaqaajiyaan ama ku soo afjaraan meel kastoo lagu soo duulayo 15kii bishan ayaa ahayd markii ciidamada qaranka jubbaraha Soomaaliya ee dhirbaxa lixaadaha ay ku dhufteen ciidanka cagaagada ee ku taagnayn ee maamulka Puntland weerar
gaadmaha way ku soo qaadeen aagga hore ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigaasi oo ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka furteen gaadiidka dagaalka Mustafa Maxamed Nuur Dheereeye Barkad Cumar Axmed Saleeban Hayba Laambad warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ciid hore ee fariisimada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee tukaraq